السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونحسن صاحبي الواحد كسول واتن برامج كفرانسي وركسو مالدا وإذا كإيماني وربعين تستحرنت هذا الحياة ديك مدى تني الجوهر برامج كوحادي لسو عسوية دولاني قوة فادمة محمد إيساكي سومالي قد بلات مغلد وانتان هدو ربرا لكنا قد وحاك من نقن دونا مدحوينها دولود قبلات كهرشة بيلا أوفوري كالفريق لبات برلمان كدولود قبلات كهرشة بيلا مسؤولين دولات الصومالي وكتعسي سكيردي محمد عمر سالحي أورك سديدات كوماندوس وغور أولوكو سودوبي مجال المقدشة عاصمة دالكا روب قصار صوب وقولوا في التدكان كتر سن قبل كساحل يا سومالي لا قد بلا سي وكوكا لا يد كمخرة دونتان سيدو غير كنو دابان دونتان اوديار جروبا مركز السنة قد وعنا ونكسن madaxweynaha dawladda goboleedka Hirshabeelle Cali Guule wuxuu xuseenayaa dafirka fadhiga labaad ee baarlamaanka dawladda goboleedka Hirshabeelle warbixin murtaas ku saabsan waxa ay soo jeedinayeen wariyaha Raaga Xasan Umar madaxweynaha dawladda goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guule oo furay kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka dawladda goboleedka Hirshabeelle ayaa ka jeediyay khudbad uu uga hadlay arrimaha doorashooyinka mashruucyada horumarineed ee socda iyo kuwa la filayo madaxweyne Guudlaabe ayaa sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe ay ka jirto wado la'aan iyo kuwa kale wax badan ay ka qaban doonaan ina warbixin kooban idin ka siiyo safar aan ku marnay degmooyinka Cadale iyo Warshiiq oo ku soo fiirinay nolosha guud iyo xaaladda ka jirto deegaanadaas runtii deegaanku nabad u ahaay si nabadgelyo aad muqdisho uga baxaysaa adoo kaliya baa wadatid ilaa Cadale iyo Haaji Cali aad tagaysaa deegaanka nabadgelyo ka jirto wuxuu soo baahan yahay horumarin badan oo u baahan yahay insha Allah hadii la raali ka noqdana waqtiga nagu soo socdo xoogaan saari doonaa sidaan horumar dhinaca waliba leh haday tahay badi iyo haday tahay xoolihi iyo haday tahay wadooyinkii arboorradi intaba waa noo qorsheysan tahay inaan wax ka qabano culayska ugu badan ee ka jira waa wada la'aan iyo arboor la'aan insha Allah hadii la raali qorsheyn noo jirtaa waqtiga ugu dhow howlaasna wax ma aragtaa umada ku farxadaan ka qaba doona hadii ilaahay raali ka noqdo dhinaca kale madaxweyne Cali Guudlaabe Xuseen oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in muwaadin kasta oo Hirshabeelle ka tirsan xaq u leeyahay inuu tartamo isla markaana aysan dhici doonin nin jeclaysi xaqiisa ah bini'aadanka wax deeqo waa cadaalad hadaan cadaalad la helin isteedka waa urdum waa isteed uu yaraay hadii la kala tabto cadaalad darro waxa dhici karto umada horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weeyso waxaan hortiina ka ballan qaadayaa short listkaas muwaadin kasta Hirshabeelle u dhashay shuruudihiina soo buuxiyo inaan listkaas ku soo diri doono dhi doonin hebel aan jecel ahaan liiskan u xiraaya hebel aan naceb ahaan liiska ka reeba ma jiri doontee qof waliba muwaadin ahe xaq u leh xuquuqdiisa u helaya liiskaasana lagu soo daraa si ma aragtaya xornimo iyo xalaalnimo ayuuna ku tartami doonaa haddii Ilaahay leedin ka raali Ilaahay raali ka noqdo midna idinka idin horta Allah kala xulashada murashixiinta taabkaadu kala xulaysiin deegaanka waxaan rabnaa hadii ilaahay raali ka noqdo muddadan joogna in laga sii laga tago waxna la qabto yaa waxna la qaban karo yaa aqoonteedi leh yaa ma aragtaya waa aragnimadeedi leh yaa dadnimadeedi leh inaad tiraahino dadka aqoontooda iyo ma aragtaya dadnimadooda waa aragnimadooda inaad ku dooratiin kala xulashada idinka iska leh hadii ilaahay raali ka noqdo madaxweynaha ayaana ka warbixiyay mashruucyo uu sheegay inay ka socdaan deegaano ka tirsan dawlad goboleedkan Hirshabeelle oo ay ka mid tahay dhismaha wadooyin muhiim u ah Hirshabeelle wadada kala bayr ilaa feerfeer oo 45 km dhan hawsheedu waa diyaar waqti dhawaana la bilaabaa hadii ilaahay raali ka noqdo waana wada laamiye magaalada beledweyne gudaheeda dhowr mashruuc ka socoto mashruuc wadooyin oo ilaa 11 km ah oo labada gidi ee magaalada ka kala socdo asigana waa diyaar hadii Ilaahay raali ka noqdo wax umada ku farxadaana ka soo bixi doono waana la sii wadi doonaa hawshaas hadii Ilaahay raado
waxaa hawl aad u ballaaran asigana ka socota eelaboorka beledweyne oo dayactira asigana insha Allah waqti dhow waxa la arki doonaa waa tii culays badan hadii fataada iyo hadii yimaadii roobku lagala kulmi jiray in iyadoo roobda ay la isaga digi doonaan rajaynayna hawlaha ka socdo hadii ilaahay raali ka noqdo waana naga go'an tahay ummadaas si dhib yar inay adeegeeda ku qabsato hadii ilaahay raali ka noqdo wadada isku xirto Jowhar airport-ka ilaa magaalada Jowhar iyadana waa diyaar waqti dhow la bilaabaa hadii ilaahay raali ka noqdo wadada Sabuun ee Jowhar ka baxdo ilaa Sabuun iyadana waa diyaar waqti dhow iyadana hawsheeda la bilaabaa ilaa 11 km na magaalada dhexdeeda wadooyinka magaalada Jowhar iyadana sidoo kale intood laga bilaabaa waxaan ka soo booday magaalada beledweyne iyadana arintii waxa ka mashruuci Worldbank oo maal gelinayay ee muxuu ahaa interroga la dhigay magaalada gudaheeda asagana waqti dhow bilaabanayo hadii ilaahay raali ka noqdo mashruucda biixireenada waxaad ogtihiin dhibadan oo fataado ay dadka ku haysay labada dhinac ee wubiga hawl ballaaran ka socoto waana sii socanay intiba la dareemayo meel uu ka jilcan yahay wubigana hawshaas waa wadi doonaa hadii ilaahay raali ka noqdo waxa asigana gabagaba marayo airport-ka buulo burto asigana dayactir iyo facing lagu sameynayo si lagu wareejinayo asaguna meel gabagaba uu marayaa airport-ka Jowhar asigana sidoo kale intood ballaarin lagu sameynayay si diyaaradaha waaweyn ay uga digi karaan asigana waa gabagabo waa badhamaad uu jooga asagana Furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya xilli laga dhowr sugayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in uu soo saaro liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare Raage Xasan Umar warbaahinta City Jowhar Magaasiinta Raage ururka sideedaad ee cudubka ka tirsan ciidamada gorgorka kumaadaska Soomaaliyeed ee lagu soo dhabeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho warbixin umurtaasi ku saabsan waxa ay soo jeedinay wariyaha Umar Goox waa cutub ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaanna waa ururka sideedaad ee ciidanka kumaandooska gorgor ee xoogga dalka iyo gabdhaha booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo tababar ku soo qaatay waddankan walaalahan ah ee Turkiga waxa ay ka soo degayaan diyaarad military oo ka soo qaaday Turkiga waxaana soo dhabeyn heerkeedu aad u sarreeyo loogu sameeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyadoona soo dhabeyntooda ay ka qayb galeen wasiir dowladaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi taliya ku xigeenka ciidanka booliska taliya ku xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka saraakiil xigeenno saraakiil kale oo ka socotay waddanka Turkiga iyo mas'uuliyiinta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya Umar Maxamed Cabdullaahi taliya ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliya ku xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Xuseen Xoosha Cali ayaa ciidamada u sheegay in loo baahan yahay in wixii ay soo barteen ay uga faa'iideeyaan dalka kana qayb qaataan howlgallada ka soconaya gobollada dalka ciidamada gaarka ah ee Gorgor difaaceeda 8-aad ciidamada gaarka ah ee Haramcad difaaceeda 15-aad waxaan leenahay si farxad leh ku soo dhawaada waxaan rajaynaynaa juhdiga Cabdixiseen iyo waqtiga badan ee laynku soo bixiyey aad soo qaadateen inaad dalkiinna uga soo ugu adeegtaan ugu soo dhalaashaan haddii ilaahay idmo shaqada la inay idmado waxaa la inii soo tababaray ahmiyaddaana la inii siinayaa la inii soo dhaweynayaa waxay tahay baahi la inii qabo ciidanka gorgor difaacadii 8-aad iyo ciidanka Haramcad ee gaarka ah ee difaacadii 11-aad soo dhaweeda soo dhaweyn kadib waxaan rabaa inaan idin sheego ciidanka xoogga iyo ciidanka booliska ee meetan jooga inaad timaadeen dal burbursan ee kala baahay ee argagixisa ka talisay ee meel walba ka duleysatay inaad waxa la rabaa ku soo dabaashaan sidii uu horey u ahaan jiray iyo sida caalamku u yahay inaad ku soo dabaashaan baa linka doonaya u bixisaan naftiina dhiiggiina dhan walba u bixisaan
فرحان علي أحمد وزير الدولة وزارة أمن حكومة فدرال كصوماليا أي عيد مضى كل دردارمي إن أي واحد أصوب برتين دلكو ذا لو نبه هيا هنا كشقيان أمن جاء الحفلة العوا لو صوت ويري عيد مضى قلب كسيدا كراء عيد مضى كمان دوسكا غرغر عيد مضى سدكار كاوتا وبرنا حرمت وحلا ولا يا صوت وهذا صوت وهذا وطن كينا كصوت وهذا وحوي dalkiina ayaa la diin soo tababaray dalkana waxa weey markii ciidan wanaagsan oo akhlaaq leh oo tababar leh markii la helo ayaa sharciiga la ilaalin kara waxa la kaga fadhiyaa in sharciiga aad ilaalisan waxa la kaga fadhiyaa in maxaan ku raadaa dadkiina hantidooda iyo naftooda aad dadisan waxa la kaga fadhiyaa ayaa aad uga Soomaaliyeed soo jireenka Umar Guxurbaynta City Masuuliyiinta dawladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Maxamed Umar Saalixi Raaga Xasan Umar ayaa ka waramay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Umar Saalixi oo uu ku tilmaamay dadaalka marxuumka uu ku bixiyay kiiska dacwada ee badeena kaas oo horyaalo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka wuxuuna tacsi tiraan leh u diray qoyska qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Umar Saalixi dhinaca kale ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guule ee Qatar oo warbaahinta la hadlay kana mid ah mas-uuliyiinta dawladda ee ka tacsiyeeyay geerida marxuum Maxamed Umar Saalixi ayaa ka sheekeeyay taariikh nololeedka marxuumka Maxamed Umar Saalixi oo ahaa khabiir Soomaaliyeed nin muwaadina wadani dal jecel karti badan xirfad yaqaana xilkas ah garasho badan daacad ah af iyo adinba ummadu ka nabad gashay Maxamed Umar Saalixi aniga intii aan xilka hayay 4 sano dheeraad hadda oo aan ra'iisul wasaare ku xigeenka ahaa ayaanu isnaqaanay waxaanu aad xiriir dhow u sii yeelanay intii shaqada dacwada badda aan anigu qayb ahaan inaan hoggaamiyo ku soo biiray dhammaanteed Maxamed Umar Saalixi wuxuu ahaa raggii bilaabay ee qaabilsanaa gudbinta dacwada khibradda iyo aqoontana u lahaa arrimaha badda iyo xuduudaha nin dadaal badan oo karti badan ayuu ahaa ugu yaraan 2 goor ayaan wada tagnay maxkamadda cadaaladda adduunka oo tii ugu dambeysay aanu ka wada qayb qaadano labadeeduba aanu soo jeedino ku lahayn intii u dhaxaysay muddo 2 sanadood iyo dheeraad ku dhawaad 3 sanadood ahna waxaanu si joogto ah uga shaqeyn jirnay gudbinta qoraalada iyo dacwadaha iyo ka jawaabida wixii hadba nala soo gudboonaada ee dhinaca kale ee Kenya ka yimaada oo maxkamaddu aynu soo weydiiso nin dal jecel buu ahaa Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Umar Saalixi waxa uu ka mid ahaa dadkii dadaalka ku bixiyay kiiska dacwada ee Kenya inagala dhexeeya kaasi oo hadda horyaala maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ Raaga Xasan Umar warbaahinta City Mahasan Shaasha maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan gudaha caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho warbixin murtaas ku saabsan Muqdisho waxa ay noogu soo diray wariyeena Axmed Wacane gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa sheegay in aysan sahlanayn in la maamulo bulsho ama wax loo qabto taasi oo u sababeeyay in aysan jirin kalsooni weyn oo qofka mas-uulka ah ku tagi karo meel kasta gudoomiye Umar Filish ayaa sheegay in magaalada Muqdisho dhibaatooyin kala duwan looga keystay mas-uuliyiin gobolka soo maamulay waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan ay ka daali doonin dib u soo celinta amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka daacadnimada iyo waxqabadkuna waxaa lagu jiraa xilli la isku dakaneeyo maxaa yeelay magaaladan iyo bulshadan Soomaaliyeed in wax loo qabto oo loo dadaalo dad badan ayaa god ugu jira oo uu ka mid yahay guddoomiye aniga iga horreeyay ma fududa marka inaad bulshadan wax u qabato inaad magaaladan wax ka qabato oo caqabadaha haysta bulshada iyo beledkanba aad ka hor wareejiso wax fudud maaha xaqiiqatan
wax badan oo suura galay ma suura galeen haddii ayan habeenno u dhafrin oo aan loo dhaxin nabad ku noolaashaha iyo nabad ku soo hoynta bulshada magaalada. Inkastoo weli ay jiraan caqabadihii oo cadowgu isku dayayo, cid kasta oo magaaladan iftiin ama nadaafad ama amni ku soo kordhinaysa inay beegsadaan, haddana looma aabo yeelin, mana loo aabo yeeli doono. Waa lagu qasbi doonaa in magaaladan ay amni noqoto, in magaaladan ay noqoto magaalo kabanta oo dib u dhisanta, magaalo hesha garsoor. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ah magaalo madaxda dalka ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dilal loo geysto xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona ciidanka dowladda ay mararka qaar howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeyaan. Waxaa maamulka gobolka xilligan uu ku howlan yahay xasilinta magaalada, dib u dhiska wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo howlo kale. Guddoomiye Cumar Filish ayaa magacaabistiisii waxaa ka soo wareegatay 2 sano, iyadoona xilligan magaalada u muuqato mid ka soo kabanaysa dhibaatooyinkii hore u jiray. Axmed Wacane, warbaahinta City. Roob qasaare sababa ayaa ku dhuftay deegaan ka tirsan gobolka Saaxil ee Soomaaliland. Cumar Guux ayaa ka waramaya. Roobab dabeylo wata ayaa ku dhuftay deegaano ka tirsan Soomaaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil oo ka mid ah gobollada inta badan ee ka da'aan roobabka xooggan. Deegaanka ay ka da'een roobabkan dabeylaha wata waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Dere Goble oo waqooyiga ka xiga magaalada Birbira ee gobolka Saaxil ee Soomaaliland, gaar ahaana waddada laamiga ah ee xidhiidhisa magaalooyinka Hargeysa iyo Birbira. Mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliland ka tirsan ayaa gaaray halkaasi, waxaana indhaindhayn ay ku sameeyeen dhibaatooyinka ay geysteen dabeelahaasi, oo ay sheegeen in ugu yaraan ay ku burbureen 25 guri oo ay ku jiraan meherado iyo xarumo waxbarasho. Iskuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliland Ibrahim Caateeya, oo halkaasi kula hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahiyey dhibaatooyinka ka dhashay roobabkaasi dabeelaha wata ee ka da'ay deegaankaasi lagu magacaabo Dere Goble oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaanu u nimiday maamulkii gobolka ayaana soo diray inaanu qiimeyn soo qaadno khasaaraha ka dhacay meesha. Falilahi alxamdu, mar haddii aan khasaare dad aanu jirin adduunyo waa la helaa. Marka anagu guud ahaan 3 hay'adood ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, iyo taliyaha howlgelinta ciidanka Biliiska, intaydaas ku wada soconay, waxaanu qaadi doonaa qiimeyn iyo warbixin, waxaanan kula noqon doonaa maamulkii gobolka iyo degmada. Cumar Guux, warbaahinta City. Mahadsanid Cumar Guux. Maamulka gobolka Mudug ayaa ka warbixiyay howlgal ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaynu soo jeedinaysaa wariyaheena Sahra Cabdi Xuseen Sahra Wadani. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diri, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay howlgallo kala duwan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano hoostaga gobolkaasi. Guddoomiyaha ayaa sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwa intooda badan laga gaaray guulo muhiim ah, waxa uuna tilmaamay in aysan jirin deegaano la sheegay in ay ka soo baxeen ciidamada dowladda. Wuxuuna marayaa meel fiican howlgalkaas. Dad baa mar walba wax ku indhacoodaan oo idaacada qaarkood sheegaan camaaraa laga soo baxay, bacdooyina laga soo baxay, wasiil baa laga baxay. No, maaha camaara ciidanku istaraatiiji uu leeyahay. Waxay ugu talagaleen qaab dowladeed baa loogu talagalay. Bacdooyina ciidanka jooga, wasiil noo jooga. Marka wuxuu marayaa meel fiican oo aan isleenahay natiijadu waxay tegi doontaa in laga xoreeyo Soomaaliya oo dhan. Dhinaca kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Cali Diri ayaa tilmaamay in ay wada shaqeyn xoogan ka dhexeyso 2 dhinac ee maamulada Galmudug iyo Puntland, waxa uuna mahadcelin u jeediyey dhammaan shacabka deegaanada maamulka Galmudug sida ay garab istaaga ugu muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntland iyo Galmudug ee 2 madaxweyne ay hoggaanka u hayaan oo ay booliska walaalnimada iyo dadnimada iyo cadowga inay garab iska siiyaan ay noo sameeyeen, wuxuu noqonayaa mid mara dhala. Shacabka gobolka Mudugna dhammaantiis wuxuu u heblan yahay arrintaas iyada ah. Taageeradaas waxay maraysaa meel fiican, shacabka gobolka Mudug
بتلان هودش قلمو هودش هروا وتعيرن جن عستدو يشعب كذبة لد تأكلون تعيدن كلا ده يعلم يرجع سوا وحنكون ديرين يا مكة أو كباقيا وحير بعد من أنت يرتى هلا دلقاتو هلا تاجرو guru walba iyo tukaan walba iyo ganacsi walba iyo shirkad walba hata ageerta dhaqaalahan ku bixiso adawgo waayo waa midkii hadhow baadi laha deegaanada galmudug ayaa todobaadkii dambe waxa ka soconayo howlgalo amniga lagu xaqiijinayo oo ay wadaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed si loogu xaqiijiyo amniga doorashooyinka lagu wado in ay ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug sarwadan warbaahinta city madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi Axmed Waan ayaa ka waramay shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay todobaadkan magaalada Garoow ee caasimadda maamul goboleedkaasi ee Puntland shirkan oo ah mid todobaadkiiba mar la qabto ayaa waxa shir gudoomiyey ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Crash kulankan oo intiisa badan ay goobjoog ahaayeen xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa todobaadkan loogu hadlay xaaladaha amni ee ka taagan dowlad goboleedkaasi iyadoona deegaano ka tirsan maamulkaasi ay ka socdaan dagaalo u dhaxeeya beelo walaalo ah oo wada dega deegaanadaasi Puntland xaaladda gobolada Puntland abaaraha marar qaar ku dhufta deegaanada Puntland iyo arrimaha bini'aadnimada ee gobolada maamulkaasi Puntland oo ka mid ah maamulada ay ka dhaceen doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka ayaa xilligan waxa ay u diyaar garoobaysaa diyaarinta goobihii ay ka dhici lahaayeen doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaan deegaanada maamul goboleedyada ay ka dhici doonto waxa sidaasi oo kale ciidamada maamulkaasi ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi Puntland oo intooda badan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulkaasi Axmed Waane warbaahinta City Taliyaha booliska gobolka Bari Hussein Cali Maxamuud ayaa kormeer ku tagay deegaanada Amaara iyo sidoo kale Ceer Daahir halkaasii oo kormeer ka sameeyay taliyaha ayaa wuxuu ku warbixiyay dhibaatooyin halkaas ka jiray oo la xiriira dhankan iyo waxyaabaha maanka duuriya mar uu la hadlay warbaahinta ayuu la dardaarmay taliyaasha deegaanada uu kormeerada ka sameeyay leenahay marka warsiga gudoomiyaha degmada aad iyo aad u mahadsan tahay sida loo soo dhaweeyay meelaha nigeysiga shaqo kasoo aan ku jiray haddana degmada helin shaqada aan la qaban karin marka duumiya waxaan uga mahadcelinayaa sida qorada badnayd oo meel hore noogu yimi shaqooyinka aan soo qabanay waxaan kaloo mahadcelinayaa tiriyaha saldhiga oo shaqadii isaga iyo ciidankiisa nooga muuqatay ee naga turjumaysay duruusnimadu waxay tahay naga turjumaysay saldhiga quruxdiisii xafiisyadiisii muuqaalkiisii kore iyo siday askartu u labisnaayeen ugu mahadcelinayaa intii uu joogay oo shaqadan aan u hayay waxaan u maleynayaa shaqo qurux badan bay waa ognahay oo ciidamada dhammaantood gaar ahaan booliska marka ay raacdo waa la soo tababaray taata base baa la geliyey dowladdu joodi bay soo gelisay iyaguna maanta waxay ka turjumeen muuqaalka joodiga la geliyey inuu ka muuqo waana mas-uuliyadda gacanta ku haysa waa annaga nooga soo hoos hadday qurux badnaadaan kuwa jeegboontiga jooga saldhiga jooga in anaga oo qurux badanahay bay turjumaysaa dowladnimadu ka muuqato marka aad baa idinka mahadcelinayaa shaqadaas waxaan u mahadcelinayaa oo kale communitiga degmada Carmo communitiga degmada Carmo waxaa nooga muuqda inay la shaqeynayaan dowladnimada sida ay u muuqdaan oo ay u gacansiiyeen oo maay ku nooga waramay waxaan leenahay odayaasha dhaqanka culimada haweenka gabdhaha dhammaantood waxaan ugu mahadcelinayaa sida inoo soo dhaweeyeen siday ula shaqeynayaan ammaanka siday uga fikirayaan aad baan ugu mahadcelinayaa bulshadaas iyadana waxaan leeyahay aad u mahadsan tihiin intaas iyo in ka sii fiican inaan isla qaadano oo ammaanka xaqiijino aan wada sugeynaa laakiin hal qolo u digaya hal qolo waxyaalihii aan meesha uga baahay haddana magacyadoodan meesha ka qaadanaya qoladaas waa u digaya waa qolada khamrada waa qolada khamrada oo area-da tan ilaama intaas ay carmi xukunto la leeyahay hadba gobol bay ka soo gelayaan dadka socdaalka iska daayo dadka degmadan u dhashay oo eeridan jooga waxaan leenahay lugo ku yeelanay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa kulan ku qabatay magaalada Baydhabo Sahra Wadani ayaa ka warameyso kulan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya
ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaasi oo looga hadlayay xaaladaha caafimaad ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii deegaanada gobolka Bay iyo Bakool ay u heli lahaayeen xarumo caafimaad oo ay maamulaan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shirka oo ay qayb ka ahaayeen agaasimiyaasha wasaaradda ayaa lagu soo bandhigay sidii loo wajihi lahaa cudurka safmarka ah ee markii saddexaad ku soo laabtay dalka iyo sidii tallaalka ka hortaga cudurka COVID-19 loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdi Cali oo ah sihayaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkan muhiimad gooni ah uu u leeyahay wasaaradda iyo dhammaan hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya dhinaca caafimaadka. oo meelayo ku shaqeeyaan iyo shaqooyinkii hayaan iyo bandhigan shaqooyinkii hayaan iyo bandhigan inay presentation ayaa present gareeyaan walibana ka muujiyaan wax qabad soo iyo walihata dareere iyo waligaabisa jira marka wali ku wada shaqeynaya meelayada gaabka jirto oo shaqadii suurtiina inay dib loo hol geli meelay oo shaqadii daraton shaqooyinkii la tartan geli dhammaan xarumaha inay meelaha ay jirto talaalka oo COVID-ka la gabeela inay talaal rutiin ah marar soo socda inta la gabeela xarumaha dhan la jeeyay ku shaqeynayaan oo bilaabay marka hay'ad kasta wali ha bandhigtay wali oo ay qabadahay gobolkii ku shaqeeyay degmada ku shaqeeyay inay qaybo ka mid ah ee aan aan meel gaar ah ku jiraan wada shaqeeyaan si dib loo qabeeyo dhan soo laay tirajada ama soo toob qabka la gudbiyo badana daawing make jeene flight inay iyo yeli transportation flight la gudbiyo inay shaqaalaha degmooyinka barugana shaqada la afmaan degmooyinka baruga shaqaalaha degmada la qaada dan meel raayso wali transportation ay walan diyaarada ee ku jeey iyo north kaladan heedo saxiibana Zahra Wadan warbaahinta City Barnaamijka horansiga wararka Soomaalida ee deegaanka Gimaane warbaahin City xaruntii saddexaad degmada Jowhar Wanageynta Barnaamijku waxa la socodsiinaya aniga oo Faadumo Maxamed Ciise ki Soomaali kamerada waa Umar Guux Saaro waa Umar Guux intaan ku ilmi doono barnaamijka kiis xiga waa baahdi City ee dhalinyarada ee nabadgelyo